السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كسو دوادا aqoondoon channel waa cashirkeenii afraad ee HTML5 waxaan nooga hadli doonaa text formatting taasoo micnaheedu tahay sida loo qaabeeyo qoraalada waxaan u isticmaali karnaa taagyada kala ah bold italic iyo underline kuwaasoo micnahoodu yahay tagga farta burburan iyo tagga fartiisu ay tahay jiifka iyo tagga underline kale ama xariiqanta hoose leh ayaan u isticmaali karnaa meel walba laakiin waa inay ahaadaan taagyo xiran tusaale haddaad haysato taagyo badan oo isku dhex jira waxaad u baahan tahay inaad u xirto qaabka ah inaad furto taagga hore xirtana taagga dambe sida hoos idinkaga muuqataba haatan aan u gudubno qaybta iigu sida caadada inoo ahaydba aynu soo kicino text editor-ka kadib waxaad imaanaysaa qaybta baadhiga ugu horreyn waxaan furaynaa taagga boldiga taag fur kadib b qor enter dheh qoraalka rabtana ku qor save dheh aan tijaabino tijaabada koowaad saa arkaysaan waxaa inoo muuqda taagga koowaad ee boldiga ah fartana waa far buurbuur ah aynu ku darno taagyada kale marka hore waxaan isticmaalaynaa taagga ah br oo noo sahlaya inaan kala jibino taagyada ama line break inaan sameyno kadib waxaad qortaa soo fur taagga ugu horeeya ee ai waxaad isaga qortaa qoraalka rabto mar labaad aan dhahan haddana br oo ah line break kadib enter dheh waxaad soo furtaa taagga ugu dambeeya underline tag waxaana ku qoraysaa this is underline tag save dheh aan tijaabino hadda saa arkaysaan waxaa halkan inoogu muuqda boldi far boldi ah far italic ah iyo far underline waan filayaa inaad ka hesheen muuqaalkan intaan ku kulmi doonno muuqaalka xiga marna ha hilmaamin inaad tiraahdo channelka subscribe saarto like share na dhahda muuqaalka